Boqortooyada Sacuudiga Carabiyeed ayaa Sabtida oo maanta ah joojiyey karbaashka jeedalka ee ciqaabta ee loogu adeegsado sida ay ku warramayeen guddida xuquuqda bini'aadamaha dalkaasi. Guddidan ayaa sheegtay tani inay tahay tallaabo muhiim ah oo hore loogu qaaday barnaamijkii dib u habaynta ahaa ay wadeen boqorka iyo wiilkiisu. Ciqaabtan karbaashka dalkaasi ee lagu ciqaabayo jeedalka ayaa waxa ay amar maxkamadeed dalkaasi iyada oo mararka qaarkoodna lagu xukumo boqolaal karbaash ah. Tan oo ay muddo cambaareen iyo guddida xuquuqda aadamaha u doona. Qoraalkan ka soo baxay guddida xuquuqda aadamaha Sacuudiga ayaa lagu sheegay inay tallaabo dib u habeyn ay xaqiijinayaan inaanay jiri doonin inaanay mar kale maxkamadda dadku u adeegsadaan ciqaabta jeedalkani. Maxkamadda Boqortooyada Sacuudiga ayaa awood u leh in ay dadkeeda lagu helo dembiye ay ka mid yihiin gogol dhaafka si ay ugu adeegsadaan jeedalka. Waa Xamse Dabaale, Telefishinka Caalamiga ee Star TV.